وعن او وناكسان دا وضيال كسو دوادا جنال كينا ورباهين تا الولو تي في او اد مروال بكلا سعوتان دا عدوين كسابسان سومالي دا ايا عالم كا برنامج كينا نقوني دا او اينا اقوم مقا عدرنا يتوش كوريغانا وحينا عاوا كسو قادان دونا مقالة دا اي سدح دا الدولة دوت كار danka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo waxay ku sugan tahay marxalad nidaamkii maamul uu noqday hawlgab abid halkii ugu hooseysay gaaray tan iyo safarkii madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani uu ku tagay bishii Abriil waqooyiga magaalada Gaalkacyo gelinka hore waqooyiga waxaa maamula Budlaan waxaana xilliga canshuurta qaada kuna siman 19 barqanimo wixii xilligaas ka dambeeya ilaa 8 fiidnimo waxaa maamula dableey moobeelada furata oo ay sii dheer yihiin kuwa geysta dilalka haldoorka 8 fiidnimo ilaa 5 aroornimo waxaa maamula kooxaha qamriga ka ganacsada oo rasaas iyo ficillo ammaan darro ka geysta xilliyadaas ay maamulayaan tani waxay muujinaysaa in ay Gaalkacyo ku socoto dhabba aan wanaagsanayn laamaha dawladduna ay ku mashquulsan yihiin oo kaliya lacag urursasho adeegyo aan dib loogu celinayn dadkii laga qaaday lana sugay ammaanka dadweynaha iyo magaalada Gaalkacyo kama duwana gaadiidka dawladda ee loo yaqaan gada la soco qaybta labaad